taliyaha booliska labada gobol ee dowlad goboleedka Hirshabelle gaashaanla sare Xasan Dhiisow Xasan ayaa isbeddel waxa uu ku sameeyay saraakiil ka tirsan taliska booliska Bredwayne iyo taliska qaybta booliska ee gobolka Hiiraan. Waxaa xilkii taliyaha qaybta booliska laga qaaday Corneel Isaaq Cali Cabdulle oo xilkaas sanadyo badan hayay, haatanna ah taliye ku-xigeenka booliska Hirshabelle. Waxaa xilka loo magacaabay gaashaanla dhexe Maxamed Mucuu Xalane oo horay u ahaa taliyaha saldhigga booliska Bredwayne. Waxaa sidoo kale taliyaha saldhigga booliska Bredwayne loo magacaabay inuu noqdo gaashaanle Cabdidheere Cumar Siyaad, waxaana xilka laga qaaday gaashaanla dhexe Maxamed Mucuu Xalane oo heer gobol loo dallacsiiyey. Waxaa kaloo xilka isna laga qaaday kabtan Nuur Xasan Bishaar oo lagu bedelay laba xidigle Bashiir Cadaan Axmed. munaasabad kooban oo mas-uuliyiinta ay xilalka kula kala wareegayeen oo ka dhacday saldhigga booliska Bredwayne gudaheeda waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar, xildhibaano iyo wasiiro Hirshabelle ka tirsan iyo qeybaha bulshada rayidka. Guddoomiyaha gobolka mudane Yuusuf Axmed Hagar ayaa ammaanay waxqabadka saraakiishii xilalka laga qaaday ay soo bandhigeen intii xilalkaasi booliska ay heer gobol iyo heer degmo hayeen. Waxa uu dhinaca kale waxqabad iyo horumar u rajeeyay saraakiisha cusub ee xilalka loo magacaabay ee maanta xilalkooda sida rasmiga ah ula wareegay. Waxa uu sacrabaabay in shaqooyin badan ay qabteen saraakiisha iyo ciidanka booliska Hiiraan, gaar ahaan Bredwayne ka howlgala, iyaga oo duruufo kala duwan ku shaqaynaya. Waxa uuna faray askarta iyo saraakiisha booliska inay u hoggaansamaan awaamiirta taliska iyaga ka sarreeya. Saas daraaddeed marka waxaan idiga codsana awal waxaad shaqaynayseen adukoon xaquuq lahayn, waxaad gaari kartii inaad ka shaqaynayseen adukoon baabuur sufashaltiya haysan aad shaqaynayseen, adukoon baabuur laan aad shaqaynayseen. Waxaan idiga rabaa marka haddii alla idmo wixii hore oo dalkan ka soo qabateen waa idiga mahad celinaynaa. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan rabnaa inaad dadaal dheeraad aad muujisaan, inaad dowladnimo aad ka shaqaysaan, inaad isbeddel aad soo kordhisaan, isbeddel inaad soo kordhisaan. Taliyaha qaybtu waa cusub yahay, taliya qaybnimada ku cusub yahay, taliyaha saldhiggana waa cusub yahay, waxaan rabaa mushaarkiina waa la cusub yahay haddii aan laydmo. Waxaan rabaa marka inaad dadaal dheeraada muujisaan, inaad sharci darrada ka hortagtaan, inaad dembiilayaasha aad soo qabataan, in nabadiidka aad wax ka qabataan, magaaladan gudaheeda adika u xil saarane inaad adiga wax ka qabataan aan loo baahanyahay. Militariga iyo qolooyinka kaleo ciidankaahu waxay u xil saaran yihiin inay daafaha magaalada ka difaacaan, waxaa kor ka soo galaa magaalada in ka difaacaan u xil saaran yihiin. Adiga waxaad xil saaran tihiin magaaladan gudaheeda inaad nabadgelyo ka shaqaysaan. Waxa waaye saldhigga hadda laga sameeyey howlwadaag laanteeda Hilaac, xaafadaha kalena waa laga samayn doonaa haddii Ilaahay idmo. sidaas daraaddeed marka waxaad noqonaysiin meel laydiinka fakadaba in la waa loo baahan yahay. dhulka sharci darrada ahoo dhisan oo jidadku go-an yihiin inaad wax ka qabataana loo baahan yahay. annagana horaan usoo saarnay warqadihii wax looga qaban lahay iyo sharcigii lagu maamuusi lahay, haddana mid kaleo cusub haddaad kusoo celi tirayn oo kusoo celinayna meeshaan bannaanka uu ku akriyay taliyaha qaybtu taliya ku-xigeenka Hirshabelle. marka uu taliyaha qaybta halkan uu ku akriyay waa ogtiin, Corneel Isaaq Cali Cabdulle halkan ku akriyay waana haysatiin. haddana kuwa kale waa idii hayna, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. waa soo dhaweynaynaa taliyaha saldhiggay cusub, waa soo dhaweynaynaa taliyaha qaybtay cusub oo taliya saldhigga hore ahay, waa soo dhaweynaynaa taliya ku-xigeenka Hirshabelle oo horena uu ahaay waqti dheer meeshaan taliyaha qaybta gobolka Hiiraan. runtii asiga taliyahaas wuxuu rabaa ha qabo, laakiin waxaan qiraynaa inuu meeshaan juhdi badan kusoo baxshay, inuu waqti dheer ka soo shaqeeyey, inuu siyaabo kala duwan oo badan uu ku soo shaqeeyey. meeshaan sartaan dheeru kama taagnayn, markii oo geedahana la hoos hergelayay, markii guryahaasuna waa jajabnaayeen, meeshaan saldhiggaahu say u tiilay, meeshaan dad Ilaahay halkiisa ogyahay deganaay. haddana maanta saldhig dowle ogto waa talon sartaanaa ka taagan oo guryihii rusaasigu dhisan yihiin oo guryihii saraakiisha waa dhisan yihiin oo derbigeedu waa kaas. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Bredwayne.